kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeennii duurjoogta. Barnaamijkeennan waxaynu ku daawan doonaa muuqaalkan dadka masayda ah ee ku nool dalka Kenya iyo weliba Tanzania agagaarka buurta dheer ee Kilimanjaro. Dadkan masaydu waxa ay dhaqdaan xoolaha ay ka midka yihiin lo'da iyo ariga. Waxay la dagaalamaan libaaxa iyo shabeelka iyo weliba dhurwaaga ama waraabaha. Markastoo ay weerar ku soo qaadaan ugaadhaasu ama ugaarsatadaasu, waxay iyaguna dagaal la mida ku qaadaan sida libaaxa iyo shabeelka iyo waraabaha oo kale, kuwaasoo ka cunay xoolo. Xoolo dhaqatada masayda iyo weliba duurjoogta ay ka mid yihiin loogisida iyo dimeer dabadeedka waxa ay isla daaqaan halka ay cawsku og yihiin. Xoolahooga lo'duna halkaasay daaqaan, adhigooguna sidoo kale halkaas ayay la daaqaan, balse intaa waxay ka ilaalinayaan xoolahooda waraabaha iyo libaaxa sidii ay uga ilaalin lahaayeen ayay fulugeed qabtaan. Sida dadka Soomaalida oo kale ayay xoolaha u raacaan, u listaan, hilibkoogana u cunaan weliba. Kooxdan ama raxanta libaaxyadii waxay cuneen neef lo'ah oo ay leeyihiin dadka masaydu. Kadib waxay ku soo qaadeen dadkii masaydu, dagaal bay ku soo qaadeen. Libaaxu waa isdifaacayaa, waxaanu isku soo qaaday mid ka mid a dadka masayda. Halkaas ayaanu dhaawac ku gaarsiiyey. Hase ahaatee kamay harin oo way ka rideen ninkii uu qabsaday libaaxu. Dadka masaydu waxa weeyaan ama ragoodu way u dagaal tagaan, kamana baqaan libaaxa. Xataa waxay isku dayaan in ay ka ritaan waxa uu ugaarsaday libaaxu. Ninkan hadeer waxa gaadhay dhaawac baa gaadhay. Hase ahaatee way ka rideen intaanu cunin, libaaxiina bartii ayay ku dileen. Waxay ku akhriyayaan dhaqankoogii bay ku akhriyayaan, kaasi oo ay leeyihiin qofkani haddii aan waxaa ku